dalkii lagu sameeyey golaha isbedel doonka meesha ay ka rabaan muxuu ahaa golaha badbaadada iyo midnimada meesha ay ka rabaan inay wanaag iyo sharaf iyo muxuu ahaa qiimo ay u yeelaan oo ah Kismaayo oo ay ku soo korodhay dareen cusub oo ah in diyaarad aan sharci ahayn ay ka degtay shalay arrimaha aan ka hadlayna ayay ka mid yihiin. Haddii aan gudo galo sida aad la socotiin baa saxaafadda iyo dhammaan mas-uuliyiinta shalay waxaa dalkeenna si sharci darro ah qayb ka mid ah magaalada Kismaayo ugu degay diyaarad sida wafuud sida la sheegay. Anigu wafd waxaan u aqaanaa kii marka ugu horreysa brotocol leh, kii marka ugu horreysaba leh muxuu ahaa amnigiisa uu sugan yahay. Dad doonaya suicide, political suicide inay sameeyaan ayaa shalayto magaalada Kismaayo diyaarad oo red off ah oo diyaaradaha ka baxsan jadwalka diyaaradnimo ka baxsan oo khatar gelin karto hawada Soomaaliya. Sababtoo ah diyaaradda haddii ay sharci darro ku socoto oo wax haga ay waayso oo qadkii dadkii dejin lahaa iyo dadkii hagi lahaa iyo mafikeeshinka intaba laga dhumin karo oo khatar dhimasho ay ka imaan karto oo diyaarada kale ku dhici karaan waayo hawadan aad arkaysiin saacaddii waxaa marta muxuu ahaa halkii saac gudahooda waxaa mara ugu yaraan 12 ilaa iyo 20 diyaaradood ayaa marta muxuu ahaa hawadeen sekinkii daqiiqadii saacaddii marba tiri intaas le'eg ayaa marta. Marka hawo intaas oo diyaarada ay marayeen oo caalami ah si adiga oo aan lagu hagaynin adigoo aan muxuu ahaa amar ka qabin saadaashii hawada aan ka qabin muxuu ahaa kaawo ka qabin muxuu ahaa amar ka haysanin adiga oo muxuu ahaa dawladdii muxuu ahaa dalkaas ka jirtay ay ogolaashadeedii aan la og yahay inaan muxuu ahaa laga hadlay oo la yiri diyaarad aan soo Muqdisho soo caga dhigan ma tegi kartid. Khatarta ay diyaaradaas gashay iyo dadka ay wadiba khatarta ay galeen iyo hawada dalka khatarta ay gelisay waxaan la soo koobi karin waa runtii waxaan dhihi karaa qayr mas-uulnimo intaas ka weyn ma leh. Waayo diyaarad waa idiin sheegay ku noqon maayo meeqa saacaddii meeqa diyaaradood oo rakaaba oo boqolaal dad sida ee hawadeena wad diyaarad aan raalli laga ahayn haddii hawada laga xirto bas oo muxuu ahaa saadaashii laga dasad bas meeqa diyaarad ay ku dhici kartaa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa dalkeena shalayto badbaadiyey waa duulimaad dalkeena lagu soo qaaday hawadiis lagu soo qaaday ayaan u aragnaa arintaas. Waxaan rabnaa dowladda federaalka si degdeg ah baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha iyo dhammaan bulshada taageersan dowladda iyo muxuu ahaa golaha badbaadada iyo midnimada Soomaaliyeed ee jubbooyinka waa inay si degdeg ay war ku siisaa oo ayna weliba si faahfaahsan aan war uga helnaa waayo muxuu ahaa khatar intaas ka bogeyn oo loo gogsan kara ma laha. Insha Allah shacabka jubbooyinka qaasatan magaalada Kismaayo muddo badan ay safraayeen sabarkii wuu ka dhammaaday runtii sida annagaba isnooga dhammaaday. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay rajadiisa lagama quusto aad iyo aad bay ifafaalaha rajada u fiican yihiin culayska iyo gumaysiga ladinku hayo ee ladin soo tarxiilayo deegaankiina la rabo in ladinka barakaciyo insha allah waa idinka soo gaaraynaa inaad gagsatiina oo aad sabartiin kuna sabartiin sabarka aad sabraysiina oo ahaada mid Ilaahay agtiisa aad ku raalli garaynaysiin aad u ahaado waayo qofka Ilaahay raalli gareeyay ayuu Ilaahayna raalli gareeyaa. Marka sacabka jubbooyinka inay sabraan oo ay waxyaabaha ay sameynayeen dadka qayr mas-uulnimada caadaysanaya oo sharci darrada caadaysanaya waxyaabaha ay sameynayeen inayna si caragelin ayaan ka codsanaynaa insha allah. Xeer ilaalinta dalka dembiyaa ka dhacay dalkan dembiyaa ka dhacay diyaarad qayrul sharci ah aan saadaasha hawada la soconin muxuu ahaa hawadeenni ku soo xadgudubtay hawadeenna inta ummada ah muxuu ahaa ku safraaya hawadeen khatar gelisay
بيش عالمك ما ها سومالي كلها وحال لغلغل قلي لما بيش عالمك ولا لغلغل قلي إمسا مسؤول إمسا ديارة ذوت أو ريدة أو هودين كسف ريس دتك أي ودو أو نوعي كل الدوين أو نحو هاي أباهن بدباد هودين هدي وحكون لغضان سومالي هودي ذا أيا عيبو بلهد مركا وحان ربا حيري أرنتاس إلي كسوس ميان شرع كسك أي كليغان أي نقيان دتكي مسؤولي داس قالن لها دياردااس ميشي لغليها يدلك لغليها إناي ست توسا أي أدعويان دعوذوذنا إيسو غارسيان بارلمانك أيان كعسنين إن شاء الله آدي آد بادو مهاسنتيين ديارد شلتكتي إلا يهد وايف رسا وحابا لغي يابا ديارد المحوها غراب بهذا وان جدول كي عيمس كي وحورنا لغا ساري إناي هيد oo haddana ayba ka cilaadahay laga yaaba haday kacdana waan arkayna laakiin feejignaan dheeraad ay dawladda Soomaaliya inta aan ognahay anay aan kulli xilmaan daahir ahaan aan ka ogahay ay ka sameysay arintaas iyada inay qatar kale ayna gelin amisom dawladda federaalka waxay ka caawineysa amniga shalay waxaa lagu saacad loogu soo xad gudbi amnigi dawladda een maxuu ahaay dawladaha ciidamada nacaawiye ee amisom arintaas waa inay si cad ayagana ay talabixin ugu soo bixiyaan waxyaabaha ay ka qabanayaan ileen hawada Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya isku sharci waa kala sharci ma bariga hadii aad shabaab la dagaalamaysid diyaarad intaas oo qalqi ah oo hawadayna iyo maxuu ahaay ku safraay diyaaradii qalqal gelisay shabaab waa nooga darantay anaga shabaab waa nooga darantay marka amisom shaqadaas ayda waa inay qabsataa oo muxuu ahaay dawladda kala shaqeysa ilaa hawada ugu dambeyn mas-uuliyiinta muxuu ahaay shalay diyaaradaas ku safray ee la yaqaan waxaan leeyahay idankana la fiihin qatraad geliseen dalkiina qiyaano qaran ayaad ka gasheen waxaan idinka codsanayaa inaad sharcigu u soo noqotaan oo aad ilaalisaan shuruucda dalka u daal dalkana aad muxuu ahaay cadow idinka aad ku soo hoggaamisiin oo wax yeelayna ugu dambeyn xildhibaanada shalay tagay meesha anigu waxaan u aqaan xildhibaan kii dalkiisa u naxa wixii lagu doortay ilaaliya ayaan xildhibaan u aqaan xildhibaan shalay dalkiisii khatarta aan sheegayay ee hawadeen intaasoo shacab ah iyo intaasoo mas-uuliyiin ay ku safrayso shalay diyaarad koorlaay ah koorlaay waxaa la yiraahdaa hasha geela markii koorta lagu xilay dhawaaqeeda la maqlay dhaydhaydhaydhaydhay tirada koorlaay waxaa la yiraahdaa hasha aan koor lahayn oo aan hab yaraatee aan wax laga dhageysanayo aan lahayn diyaarad hawada laga xirtay ninka shalito ku soo hoggaamiyey dalkan qalqiga ku safraay hawadeen intaasoo mas-uuliyiin darra xambaarsaday anigu xildhibaan uma aqaan baarlamaanka markuu furmana in sha allah arrintaas iyadaa waa laga doodi doonaa xildhibaanadaasna dadkii soo doortay iyo dadkii muxuu ahaay ay matalayeen inay dib u eegaan qof walba oo muwaadin ah oo soomaaliyeed intuu meel fadhiisto diyaarad aan la hagayn ee aan hawo haysanin muxuu ahaay kaligeed iska duulayso mas-uuliyiin darrada ay leedahay ha ku xisaabiyo xildhibaankii oo asaga matalayay ee meeshaas tagay waxaan leeyahay mas-uuliyiin darradaas inaan lagu noqonin mas-uuliyiin darradaas inaan lagu noqonin in la ilaaliyo sharciga dalka u degan in dalkan aanan ceeb loo soo jeedin waayo waxaa lagu doortay dalkan inaa ceebtiisa asturto in dalkan aad matalaad laba u noqoto in shacabka ku nool matalaad aad u noqoto ciidi iyo hawadiisa aad matalaad u noqoto ee ma aha inaad diyaarad koorlaaya oo muxuu ahaay tahriib ayaad hawada soo geliso ee intaasoo hawadeen ummadda oo ku safraysa aad qartir gelisaa sax ma aha marka xildhibaano xaal qaadii reer juuqlaab heestii ay sameeyeen ayaa maanta nagu soo baxday insha allah sharafta xildhibaannimadana meel ugu dhici maysiino insha allah baarlamaanka markii la furana waa ladin la xisaabtamaya waan ladii ogyahay xataa handaad kaamarada ka dhuumataan shalay xildhibaano waxaan arkay kaamarada ka dhuumanaya markay diyaaradda ka degaayeen haddii aad kaamarada ka dhuumataan xataa waa ladii ogyahay dalkan wuxuu leeyahay sir dalkan wuxuu leeyahay istiqaali dadkan sharaf ayuu leeyahay dooni mayno sharaftayna iyo xurriyadayna iyo muxuu ahaa istiqaalada dalkayna in meel looga dhaco dooni mayno aad iyo aad baad u mahadsantahay.